بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وحسي ودي دونا إن شاء الله تعالى دروس تاني نوس وسعوتي سلسلة دي كسا عبسانيد تدبر كقرآن كريم ك. وحنا وليكو قد جرنا آيات إياك نعبد وإياك نستعين. وحنو كبلا بدون هل كي أنكو جو جني مالين تي دويتي أما شالي وانا درسي سقالات ودرسي سقالات. يقول الله سبحانه وتعالى إياك نعبد وإياك نستعين. وحنو كسو هذا الني درسي وقدم بهي ها وجوه دا اي كسو عرورتي اما وجيه دا اي كسو عرورتي ان عبادة دي لغو الرئيسية استقامة دا والله سبحانه وتعالى عبادة دي لغو الرئيسية كالما طلبك مقرقار طلبك اياك نعبد واياك نستعين وايو وانا غني دي مركا غرغار طلب كو عباده او كميد يحي امحا عباده ده لوغه ريسيي او غرغار طلب كو لوغه دمبيسي تانا وانا غني مركا سو شرحين هذا مركا ان يروح كان يراهنو علماء دو وحي ليه ان مركاس عباده دو وات لغو غارو غرغارك وا وسيله ده مسلاك لغو غارو غرغارك إيه تلقو قاعدة مركا إلهي سبحانه وتعالى مراد كاقينو كو أجيبو وايا أدونكو إلهي سوء عابدا وو أدعاء إلهينا سبحانه وتعالى وو قرقارا أدون كيسا أود أيوسيا ووحويا كرتي أيوسيا الله سبحانه وتعالى إساق أيا وافجيا سيدا أوقاد أمور تاني وأمور إسكوحدا مركا غارهان كالما طلبك أما غرغار طلبك ونوع كمدة عبادة ده. لكن فرق أود حياة محوية هاي يعني عبادة وغاية دي وماشي قفك أو السعودي هدفك يولكي ويان وهدي أن قفك اللي هو غرغارين أو إلهي سبحانه وتعالى أو نقو كالمين أو نقو غرغارين ما غار يولكي لكن ستاين وقذلك شيء قدونه وعلم دونه يكون شرحين إيجار أهان وح الله حسي استعانة ذا وكلية الله حسي الله غص صار عبادة دي أهمية ذا مركا أيلا ذاين ساو قدول على يال استعانة ذو ووسيله لجو جار يا عبادة دي هذا بقى قف كعبادة ذا حقيقينا وقف أو إلهي أو جرجار أم جرجار كإلهي يا عبادة لجو حقيقيا جرجار كالله أي طاعة الله لجو جارا غرغار كالله يا رالي ان شاء الله غرغارا كلكا يا رالي ان شاء الله مركاس لغو غارا سدا اوغيد وحنو اركينا ولااليال حدا سو فير او فير ستان سلفكا تراجمتودا وحا كميد اه قار يغو مركا دادي اي قلطي ووح ويان سنه بدل مركاس جيرا حدانا جيركو انو نولا وحي حتى تراجمت علوم ذا قاركود أي تلمانتا إيقو مركا أما تضباطا أما سديتا جيرو أو مركا دأها وحاوضنا كينا اللو يقعنها والقب أو قفكو يها مركا لكن سا سلفكو مي أهين إيه سلفكو وحايا هايين إيقو إنتا جيرا أي كبودي جيرين ميل دلينيرتو أين كبودي كرينين ميل أين دلينتو كبودي كرين ووحويا مركا سا مركا لغو راهضو وانت صد ادير جيرتها واسدي مركا وحي كو جوابين جوابتي اهيد جواري حفظناها في صغر فحفظها الله لنا في الكبر ها جيركن اما حبنهن وحان حبنهني مركا يريرايين ان دعذا يريرايين معاصدة كإلاليني إلهينا سبحانه وتعالى مركا وينا ان ويناني اي وحويان اي تاكتا يدي يراتي إلهي بايسنا مركز إلهي إذن
macaasida oo laga fogooda, waxaan leenahay markaa macaasida oo laga fogaaday macnaheedu markaa maxay tahay? Waxay keenaysaa markaa walaalayaal in qofku aw jirkiisu aw u badbaado, arwaaxdiisuna markaa ay u noolaato. Markaa idan yacni waa isticaanadii ilaahay baa u gargaaraya. Hadduu qofku ilaahay ka baqo, cibaadadii xaqiijiyo, ou yacni waxaweyaan dhalintu marka waxyaalaha macaasida iyo waxyaalaha ciyaarta uu ka fogaado, ilaahay subxaana watacaala ku ilaalinaya. Marka munaasabooyin kala duwanna markaa waa nagii kusoo tilmaanay. Haddaan hal tusaale kale aynu soo qaadano, abaa yuusuf wada garanaysaan waa talmiid abu xaniifa, qaadi abu yuusuf waa qaadi mashhuura. Markaa qiso ayaa markaa laga sheegaa, waxaa layidhi markii uu abaa yuusuf uu qaadiga ahaa, qaaliga uu ahaa, lama cayimi jirin nin qaadi ah isaga oo tala la weydiiya maahine. Marka mar ayaa waxaa dhacday gruub ayaa la cayimay isagoon taladii la weydiinin. Sida awgeed markuu arrinkaasi dhacday, waa arrin markaa qariib ayuu ku noqday. Culimmadu waxay leeyihiin wa ka'annamaa ka'annahu wajada fii nafsihi, inuu naftiisii aw markaa aw arrinkii aw ka xumaaday. Marka muddo ka bacdi ayaa markii dabcan waa la cayimay oo dee ninkii ka sarreeyey waaligii ayaa markaa shaqadii siiyey, way shaqeeyeen. Muddo ka bacdi ayaa markaa wuxuu dalbay sijilaadkii qadiyadihii ama arrimihii ay xukumeen. Markaasaa wuxuu arkay iyadoo wada toosan, cala sawaab, aad wada sax. Wuxuu markaa isagu islahaa haddii ay wax qalada galaan qoladii shaqada siisay ama tacyiinka siisay ee meesha u magacowday inuu markaa uu qabsado. Markuu arkay iyadoo wada toosan ayaa wuxuu yidhi qowl aad mashhuur u ah, kelimadaasna waxaa ku jirta wax ku qaadasho. Markaasaa wuxuu yidhi kuwaasi ama nimanka qaaliyaashaasi, haa waa kuwo loo gargaaray, yaa u gargaaray? Ilaahay baa u gargaaray. Sababta loo gargaarayna maxay tahay? Wuxuu yidhi biqiyaamihim alleyl, ina fulaanan wa asxaabahu yucaanuuna biqiyaamihim alleyl. Kooxdaasi wuxuu yidhi markaas abaa yuusuf ama abu yuusuf wuxuu yidhi markaa kooxdaasi waa koox loo gargaaray. Maxaa loo gargaaray? Qiyaami leylkii ay taagnaayeen habeenkii. Idan walaalayaal, qofka hadduu aw la yimaado cibaado suuban, ilaahay subxaanahu watacaala uu ku gargaaraya. Marka macnaheeduna waa maxay? ilaahay gargaar iyo kaalmayn ayuu siinayaa. Waxaan lagu siiyey cibaadada marka ay xaqiijiyeen. Haa, sida awgeed axkaamtii ay xukumeen ama yacni arrimihii ay xukumeen, garsoorkii ay gooyeen, waxay noqotay musaddada, mid ilaahay aw toosiyey oo loo gargaaray. Markaa sida awgeed walaalayaal, waxaad arki kartaa culimada mucaasiriinta ana qaar ka mid a qaarkood in markaas aada awooddooda markaa aada ka yaabayso, oo iyaga oo ah calaa sabiil mithaal da' ah ama 90 ama 80 ku dhow oo weliba xanuunsanayaan, waxaa laga yaabaa in sannadka oo dhan inagu waddankeenna joogno kale sabti iyo xadda fasaxso lama qaato, ama wadamada islaamkana jimcaha iyo khamiista. Ahlucilmigu yacni haddaad imi tusaale ahaan soo qaato culimmadii waaweyneeda soo martay kale, Shanqiiti oo kale wax akhrintiisi, ama Ibn Baas, culimmadaasoo kale haddaad soo qaatay, iyo Cuthaymiin, iyo 7 cisho markaa way shaqaynayaan. Waxaa qaarkood la sheegaa in markaas ay ummadda u faa'iideynayeen leyla nahaar ay shaqaynayeen. Qaarkood waxaa la sheegaa intaasoo darsi inay dhigayeen habeenkiina ay seexan jireen keliya haatee 4 saacadood, 4 saacadood oo keliya, xitaa hadduu safar ay ku jiraan inay markaa qiyaam leylkii markaa ay tukanayaan. Qaarkood waxaa la sheegaa intay ku dawaafaan magaalooyinka ay dadka booqan jireen, tuulooyinka, magaalooyinka ay waxbarayeen, ay tarbiyadaynayeen. Sida awgeed walaalayaal, qofka hadduu ilaahay kuu gargaaro, waxaa laga yaabaa inaad saacado badan shaqayso, tacab yarna aad dareento. Laakiin qofka aan ilaahay ku xidhnayn, ay isagu naftiisa iyo aqoontiisa aamina, arrinkaasi waa runtii aada muhiim u ah. Weliba dhalinta dhunka ku kortay ama wadamada reer galbeed ku koray ee waxa weeyaan
في لر او كلا يعني وان نصنيا يعني. طبعا نصشا والله باهي هي لكن نصشا ده اقويني وإلهي إناد كو حرنتو إلهي هدو قرقار كو سيو لعقتو هدير تألو كو بركين شقدوي كو بركوبي حاسكو كو بركوبي دمرا ويدن كنا ننكو ويدين بركوبي عرور تايدين بركوبي وحلو بركة إيه لدونتا سيدا وقد ولا ليال قوفكو مفتاح السعادة وأين عبادة دا مركاس لموجيو أو لحقيجيو أرين تاس مركا وأرين آدي آد مهيم وأه waayo dikriga ilaahayna waxaa lagu guuraa lagu gaa dikriga ilaahayna waxaa lagu gaadhaa yacni in qalbigu uu waasic noqdo jirkuna uu marka uu ku badbaado markaa sidaa ugaad walaalayaal salaada oo kale ama ikhwata alkiraam waa dikriga alla weeyaan allah subxaanahu watacaala suuratu lbaqara aayadda 54aad muxuu ku yidhi wastaciinuu bisabri wassalaa ay istaciinuu waxaad wastaciinuu ha waxaad markaas ku gargaar dalabtaan mataalibtiina adduunyo iyo ta aakhiraba waayo alla wuxuu ku leeyahay fii suuratu lbalad laqad khalaqna alinsaana fii kabad insaanka waxaan ku abuurnay markaas yacni mashaqo mashaqo nolosha gebigeeda waa mashaqo iyo dhib weeyaan markaa kii ilaahay u gargaara maahine sida awgeed waxaa la rabaa in lagu gargaarsado oo salaada oo qofku marka uu la yimaado mashaqada oo sideeda la yimaado dikriyada la yimaado mashaqada iyo waxyaalahaasoo dhan dhan ayay markaa iyadu gargaar iyo kaalmo ay kaaga noqonaysaa waxyaalaha dhibta iyo awhaanta walbahaarka iyo murugada iyo mashaakilka iyo waxaasoo dhan dawa ayay u tahay insha allahu tacaala salaad sideeda loo tukado oo dikriga ilaahay markaa loo yimaado iyo insaanku waxyaalaha uu kula kulmay dariiqiisa ama ha ahaado mid wax baranaya oo dhibaato waxbarasho ee kala kulma mid shaqaynaya ama mid yacni maamul ku jiray wixii markaa la halmaalaa haddaba walaalayaal haddaynu tusaale kale soo qaadano kuwa ilaahay aanan aqoonin tabaaraka watacaala waliyaadu billaah walaa yadkuruunahu ilaa qaliilan fahaulaai surcaan yacni kuwaasi aan ilaahay xusin ama wax yar xusa waxaad arki kartaa arinkaasina waa shay mushaahada waxaad arkaysaan in wax yar hadday ku dhacaan yasqud weynhaar uu baaba'aya arrinkani muxuu igu dhacay muxuu aniga uun igu dhacay muxuu sidaa ii yeelay jazac iyo argagax iyo walbahaar ayuu la imanayaa sababtuna waa maxay mid loo gargaaro loo kaalmaynayo maaha waxaa laga yaabaa shaqadii inuu ima waayo inuu taag dareeyo haa sababtuna waa maxay liannahu laa yucaan waddankeennana ay badan ayay ka dhacdaa qof baa lagu odhanaya cala sabiil mithaal cudur noocaasoo kale ayaa ku dhacay hadduu qofkaasi yahay qof iimaan qaba wuxuu aaminayaa qadarka alle wuxuu aaminsanya wax walba ilaahay xaggiisa inay ka yimaadaan si maalintii dhaweyta aynu tilmaamaynin sida awgeed isagu raalli ayuu qadarkii ilaahay ku yahay laakiin qofka isagu ilaahay aan ku xidhnayn een qadarka ilaahay garanaynin waxa weeyaan isagoo baabayaad arkaysaa sida awgeed oo waxa weeyaan saas waxaa kaloo arkaysaa yacni dadka ilaahay ka baqaana ilaahay subxaanahu watacaala inuu u gargaariyo marka uu aaminsan yahay waxitaa haddii uu saacado yar uu soo shaqeeyo saacadahaasi u barakooyo waxaad kaloo arki kartaa xagga shaqada oo kale qofka haddii uu shifti keliyaata uu soo shaqeeyo ama in ka yar una ilaahay ku xidhnayn inuu soo daaliyo marka laakiin qofku hadduu cibaadada muujiyo ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu markaa ku siinayaa awood ayuu ku siinayaa uu ku gargaarayaa gargaarka alle ayaa guul lagu gaadhaa gargaarka alle ayaa lagu badbaadaa gargaarka alle ayaa naxariis lagu helaa gargaarka alle ayaa dantaada dunya aakhiraba lagu gaaraa adiguna si aad gargaarka alle ama kaalmaynta alle u hesho waxaa lagaaga baahan yahay inaad toosnaato cibaadada inaad muujiso waayo alle subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun waxaa loo baahan yahay wixii lagu abuuray markaa inaad xaqiijiso markaa taasa marka aada u muhiima sidaa awgeed walaalayaal addoonku wuu u baahan yahay inuu la yimaado jamiic alcibaadaat fii jamiic alcibaadaat daa'iman cibaadooyinka oo dhan haa muxuu ugu baahan yahay wuxuu u baahan yahay ilaahay gargaarkiisa haa oo waxa weeyaan qofku markaa si aad u xaqiijiso muraadkaaga waxaa lagaaga baahan yahay inaad cibaadada markaa aada xaqiijiso si markaa
waa inaad ka fogaato ilaahay subxaanahu watacaala waxa cadhogelinaya, wixii ilaahay kaa nahiri inaad ka fogaato, inaad la timaado ilaahay wixii uu ku faray, iyo sidoo kale inaad ka tagto ilaahay wixii uu kaa nahiyey. Haa, sidaa haddaad la timaado adna waxaad helaysaa gargaarka Alle, waayo Allah subxaanahu watacaala sida xadiis alqudsiga aynu ku soo aragnay duruustii hore wuxuu yihi Allah subxaanahu watacaala walicabdii maa sa'al, haddii qofku uu iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin uu xaqiijiyo uu sideeda marka u xaqiijiyo wuxuu helayaa su-aashii markaa isna uu rabay ayuu helayaa. Mas'alahaas runtii waa mas'alo aad iyo aad u muhiima. Waxyaalaha markaa walaalayaal aynu ka qaadanayno aayaddan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, haa waxa weeyaan inay u habboon tahay addoonka inuu qalbigiisa ku xidho rabbigiisa, yacni inay waajib ku tahay u fiican tahay qalbigiisa inuu ku xidho rabbigiisa. Nabigeennu sallallahu calayhi wasallam haa wuxuu faray addoonku inuu ilaahay gargaar ka dalbo iyo inuu ku dadaalo haa waxyaalaha isaga anfacaya. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam xadiiska uu Muslim ku soo saaray fi kitaab alqadar, كحديث أو صوصار مسلم في كتاب القدر أو صوصار محوي رسولك صلى الله عليه وسلم واستعن بالله إلهي كقرقار دلب ولا تعجز هن عاجز أدو وحا أدوبا هنتهي عمل كأدو الضوح دا جامعة كجير تأميك وحا نكجيرنا أبريل بشان يبش صوصار وابليها يسكو ديارنيا أرددا جامعة دا دكتاي دروس دو دي إيه وحياليه أبقافياشي أما wixii la dhiibay markaas tiisiskii iyo wixii la qoray wixii oo dhan. Haddaba waxaan ku boorinaynaa ardayda iyo dadkii muraad leba ilaahay subxaanahu watacaala marka hore inay gargaar weydiistaan, una qofku isku halay naftiisa iyo awooddiisa, dabadeedna una ka caajisin oo la akhriyo markaa in badan markaan, waayo waxyaalaha ugu anfac badan addoonka sida uu sheegay sheekh alislaam raximahullah muxuu yidhi طاعة الله ورسوله إله دا عديسة يا رسول كيسة إن لا ضيع أيا أن دونك أو أن فعبدا كأسك بتبادي آخر يا الدنيا ها تاسنا وامحي وألا عبادة ديسة هذا أنفع ما يكون العبد إنه أدونك حقيقي عبادة ألا وشيء أدونك هو احتر بدن هذا بالله بدا أصلي وامحي مركز وامحي وإياك نعبد وإياك نستعين. sidoo kale walaalayaal waxaynu ka qaadanaynaa aayadda iyaaka nacbudu inay ishaarayso oy tilmaamayso alle tabaaraka watacaala cibaadadiisa. Haa ilaahay ilaahnimadiisa, ilaahay jacaylkiisa, ilaahay in laga cabsoodo, alle in la rajeeyo, ilaahay waxa uuna faray oo ina faray in lala yimaado, alle wuxuu naga nahiyey إن مركا أوقف كفقاده. ها هذا كله فيما يتصل وحاصو نمحانري عبادة الله الله سبحانه وتعالى إله نمديسة جعل الله لجعلاده عبسي الله لقى عبصوده الله رجين للرجيه أمر كيس ألغو فرطومه إيه وحا الله أو ينقن هيو لقى فقاده ها وحاصو داني وحا كهد ليا قيب تهرئ آيات إياك نعبده. أما قوله تبارك وتعالى وإياك نستعين قولك أو ليهي الله سبحانه وتعالى وإياك نستعين أديك أمبا كاقر قار دل بينها إي أدونك أو كليهي الله سبحانه أديك أمبا يعني قول الله في سورة الفاتحة أو أدون كليهي الله أو كليهي وإياك أديك أمبا كليغا هي نستعين كاقر قار دل بينها تاسنا محيط المامي سام علمد واحد يعني تاسن واحد تلماميسا الله ربوبيديسا الله إن لا تلسارتو أرن الله إن لا إسكو ديبو الله إن لا إسكو هوستورو ها وايو الربيبو ومالك إساقا أيا مالك أوح والبا إسكالا وانا معناها ربي أنا وحا كاميدا معاني دا ربي وحا كاميدا سينو هرين وصوت الماني الله هو محوى مصلح الله سبحانه وتعالى وكوحا يجيا wax tarbiyada wax walo hagaaga ilaahay baa hagaajiya, wax walo koray ilaahay baa koriya, wax walo taam yeelay ama waxa weeyaan taam noqday oo waxa weeyaan shay taabala noqday ilaahay
ayaa toosiyey. Haddaba alla subxaana wa tacala wax walba ka toosiya weeye umuurta khalqigiisa ka toosiya, taasay tilmaamaysaa markaas oo iyaaka nastaciin. Wax walloo dhaca haddaad aragto addoon ilaahay martabo uu siiyey, ama martabo iimaaneed, ama martabo markaa cilmi ah, ama addoon yacni waxa weeyaan aqoon uu ilaahay uu siiyey, ama maal uu siiyey, wax walba ilaahay subxaanahu watacaala ayaa bixiya. macaanida maalikana waxaa ka mid a alla subxaanahu watacaala inuu ka tasarufo mulkihi ama boqortinimadiisa, inuu boqor yaho boqortooyadiisa uu ku tasarufo sida uu u doono alla subxaanahu watacaala. alxamdu lilaah, haa ilaahay ayaa mahadlana, waxay ku xidhan tahay iyaaka nacbudu. haddaba walaalayaal, halkan ilaahay maxabadiisa tabaaraka watacaala ayay tilmaamaysaa iyaaka nacbudu, iyo alla ka cabsigiisa, alla rajayntiisa, iyo in la sameeyo ilaahay waxa uu raalli ku noqonayo, oo ka mid ah ilaahay waxa uu raalli ku noqonayo waxa uu nafraya, sadaqada in la bixiyo, zakada in la bixiyo, qaraabada in la xidhiidhiyo, waxyaalaha waxa weyn miskiinka in loo gargaaro, qofka dhibaataysan dhibaatada in laga faydo, waxyaalahaasoo dhan raalli ahaanshaha alle ayaa loo gaaray ilaahayna uu nafray, iyo cibaadaadka sida salaada, soonka, wixii la maalmaala markaa, iyo in laga fogaado alla subxaanahu watacaala waxyaalaha uu inaga nahiyey, haa oo markaa ah waxyaalaha xunxun, ha khabaaista iyo macsiyada uu inaga nahiyey. ilaahay in ilaah laga dhigto oo cibaadada markaa keligii la caabudo, alla subxaanahu watacaala in laga fogaado khilaafkiisana. alla wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. haddaba alrabu hunaa wa iyaaka nastaciin, adiga ayaan marka kaa gargaar dalbaynaa. faina alisticaana takuunu birab, kaalma dalabku iyo gargaar dalabku alla subxaanahu watacaala takuunu birabi, sifata rabbiga ayay soo hoosgalaysaa, waayo rabbigu tabaaraka watacaala waa ka isagu ku tasarufa, waa ka isagu wax walba iska leh, waa ka isagu koriya khalqigiisa, waa ka alla subxaanahu watacaala siiya makhluuqaadkiisa nicmooyin walba. alla subxaanahu watacaala waa ka cid walba markaas u gargaara. haa alla subxaanahu watacaala waa ka iska le waxbixinta, alcataa walmanc, waxdiide kuu doono waxuu siiya, kuu doono waxuu diidan, alla subxaanahu watacaala kuu doono u gargaara. alla subxaanahu watacaala wax walba isagaa iska le, sida awgeed ayaanu ka gargaar dalbaynaa. masaa-ishaasina runtii waa masaa-il markaas aada iyo aada u muhiima. waxyaalaha kale aan walaalayaal ka qaadayna aayaddan waxaa ka mid a haa ee fawaa-idda waxaa ka mid a annahu kathiir, yacni in badan uu alla subxaanahu watacaala, waxyaalaha kale aan ka qaadanayno aayaddan waxaa ka mid a oo fawaa-idda aadka iyo aadka u muhiim ah, laba sifo oo isku dhow oo runtii aada u xun, qofka la yimaadaayina uu dembi weyn ku dhacayo. labadaasi waa maxay? Waa riyaa iyo cujub, inuu qofku is-cajab geliyo, kow uu naftiisa isagu arko inay wax weyn tahay, iyo inuu dadka istustuso oo dadku waxa kaa sheegsheegaan uu is-idhaahdo. haddaba riyaaga haddaan wax yar ka nidhaahno, waa masaladaasi arrimahaasi waa arrin muhiima inaynu ogaano. marka waxyaalaha hamarkaa tidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna, waad ka fogaanaysaa istustuskii iyo naftaadu inay ku cajab geliso. markaa tidhaahdo ilaahu rabbigiio adiga uunbaan ku caabudaynaa, haa keliga ayaan ku caabudaynaa, istustus meeshuu ka baxayaa. haa saasoo kale markaa wa iyaaka nastaciin marka aad tidhaahdana, in is-cajabgelintii iyo wixii oo dhan ayaa meesha ka baxaysa. alla subxaanahu watacaala markaas idan arrinkaas waa arrin muhiima. haddaba riyaagu ama show ofku ama istustusku ama halagaa sheegsheeguhu muxuu yahay, muxuuse la xidhiidhaa? culimmadu waxay yidhaahdeen istusnimadu waxay la xidhiidhaa in waa baab al-ishraak bilkhalq. haa yacni in khalqiga ilaahay wixii xaqu a u lahaa cibaado ahayd ilaahnimadii ama lala wadaajiyey. markaa waa nooc shirkiga markaa ka mid a, sida ay nusuusta rasuulku sheegayso sala allahu calayhi wasalam. macnaheeduna waa maxay? Waa in qofku markaa aw isagu hanqal u hanqal taago makhluuqaadka, oo camalkiisa aw qurxisto camalkiisa aw u qurxiyo si loo yidhaahdo camal fiican buu sameeyey. haddaba ri-aa walaal shay aada u xun weeyaan walaalayaal. haa tusaale ahaan maxaa ka mid a salaadiisa inuu dheereeyo
سياو يراهدان مخلوقين تو نكا سلات في عمبو تكذا كلام كيسا إن مكا أو قرحيو سي مكاس لو يراهدان نكاس واني هذا اليقان ها إيو إنو جيسي نمدي سا أو موجيو سي لو يراهدو وا جيسي ها أما قرآن كحفتي سن أو حفتيو أو تدالو سي لو يراهدو مكا وحافظ هذا تاسي وحويا ومن قبيل الإشراك بالخلق إن إلهي وحق لها lola wadaajiyo makhluuqaadka waana shirkuguna waa shay weyn ood ogtihiin dembinimadiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankun markaa unoo tilmaamay ama talabaad ee ah qofku naftiisa inuu iscajabiyo taasina waa maxay waa inuu qofku naftiisa uu ilaahay u shariik yeelo wixii ilaahay uu lahaa uu naftiisa siiyo markaa taasina maxay tahay inuu qofku naftiisa uu fiiriyo ay naftiisu la weynaato oo isagu iscajab geliyo qofku marka uu iscajab geliyo oo naftiisa wax weyn u arkana uu dumayaa markaas haa ilaahay baa dhabar ka jabinaya shay xun wey markaa weeyaan inuu markaa uu isidhaahdo aniga awood leh aniga qudro leh anaa daaqa leh anaa awood leh saawgeed waxaanu arkaynaa nabigeena salallahu calayhi wasalam munaasabaad fara badan inuu leeyahy rasuulku salallahu calayhi wasalam laa xawla walaa quwata ilaa billaah xeelad iyo awoodi ma jirto ilaahay waxa uu awood siiyoun mooyaane idan qofku waa inuu mahaaraadkiisa u qarsanado waanagii iminkana lahayn ardada jaamacaad ku jirta itixaanada gala akhriya in badan habeenay maalin soo jeeda laakiin ilaahay gargaarkiisa ayaa lagu guuleystaa gargaarka alle ayaa lagu badbaada oo lagu guuleystaa markaa insha allahu tacaala taasa loo baahan yahay idan walaalayaal yacni taana waxa u daliil ah markii saxaabadu markii ay marka siirada oo kale ghazawaadka ay galeen aada ba u tiro yaraayeen laakiin xunayn ghazwada la yidhaahdo way badnaayeen dhowr iyo toban bay ahaayeen markaa markay sidaa isku arkeen tiradoodii ayay iscajab geliyeen markaa maxay yidhaahdeen maanta lanaga badin maayo tiro allah subxaanahu watacaala fii suura tob ayuu soo jawaabay wakii markaas qisanada xusuustan wayowma xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shay-a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat thumma wallaytum mudbiriin idan qofku naftiisa marka uu cajabiyo uu naftiisa u arko waan tiro badanahay ama waan aqoon badanahay ama waxaanaan leeyahay oo ilaahay marka uuna ku xidhin uu dumaya markaa ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga ilaaliyo waxyaalaha shirkiga ah ilaahay subxaanahu watacaala kelmadeenna waxaan u ducaynaynaa dadka xanuunsanaya ee magaaladeenna degan iyo dadka meel kaleba degan ilaahu rabbiga wixii xanuunsanaya ama koroonaha qaamaha cudurka la qabo ilaahu rabbiga ka qaad kuwa oksijiinka oo ku socda ilaahu rabbigayo oksijiintaada sii ilaahu rabbigayow oo caafimaad sii ilaahu rabbigo dadka dhibaataysan ilaahu rabbigo dhibaatka ka qaad wallaahu subxaanahu watacaala aclam waaclam.